بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما انت شركة شراد وحنا نلقى وانا كحسبي عن انا نقع عن باري انه حيرات لساري شبكة عالمي جيه رونان نيوز ورنتي سفقل دان لو ساري محوها حيرات يدون لصومرين حير كي صحافة دا شرع جامع كريستيوش كسومال لانو الشيغي ينو الدمارات قاضي محوها مالح برانيدا صحافة دا رنتي وحنا نقع دي يادو عن بارينا وارنتا سكو عدا هاي محمود الحاشي وسيرك بدحتويدة xukuumadda axmed maxamed maxamuud siiraayo oo aan isleynahay wuxuu doonayaa inuu kala dilo muxuu ahaa saxaafadda madaxa banaan iyo xukuumadda cusub kale dhalatay muuse biixi oo runtii aan u aragno inuu u tusayo muuse biixi in ma garanaysaayey dadku ku sifeeyaan muuse uu ka bilaabay markiiba arrimihii lagu xamilayay ahaa inuu dictator yahay. Runtii waxaan leenahay maxamed xaashi arrintaasi ka socon mayso xeerkii saxaafadda meel baad kaga dhacday, xeerkii muxuu ahaa sharciyadii somaliland kristiushkina meel baad kaga dhacday. Runtii haruna news waa shabakad caalamiya oo warar xaqiiqa somaliland soo bandhigta. Marka waxaan leenahay xukuumadda si dhacayse xukuumadda la sii bedelaya axmed maxamuud maxamuud siiraayo maxamed xaashi wuxuu doonayaa inuu runtii carqalad geliyo muxuu ahaa saxaafadda somaliland haruna newsna. Runtii waxaan leenahay haddii aan laga qaadin xayiraadda arrintaas waxay noqon doontaa muxuu ahaa arrin laga jawaabi doono ayay noqon doontaa. Kaxisbi ahaan waan cambaaraynayna, runtii aad baan cambaaraynayna sharciyadii lama soo marin, xeerkii saxaafaddana lama soo marin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay haruna news laga qaado xayiraadda, waxaan cambaaraynayna cid kasta oo ka dambeysay muxuu ahaa xayiraadda la saaray shabakadda haruna news. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kolley maanta halka waxan baan isugu nimi in laga wada hadlo ama aanu wax ka nidhaahno ficilada xunxune maaragtay maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayey xukuumadda arrimanka dee waqtigeeda sii dhammaanayo madaxda u sarraysa kula kacayso warbaahinta qaarkeed siiba xarowea news labadaas. Waanu cambaaraynaynaa marka hore haddaan nahay xisbiga, haddaan nahay wadani gobolka maroodijeex, haddaan nahay waanu cambaaraynaynaa falkaa foosh xun ee lagula kacay. Runtii xeerar bay somaliland hadday constitutionka tahay iyo hadday xeerar kale tahayba way qortaano way sameeyaan, waqti badanna wuu ka galaa. Se laguma dhaqmo xeerarka ay samaystaan badanaa laguma dhaqmo, waxaana jebiya mar walba. Intii aan arkaynay dowladan imanka maanta sii gabaabsiga ee waqtigeeda dhowr iyo tobanka cisho ka hadhay iyadunbaa ku tumanaysay xeerarka iyo constitutionka iyo wixii la dhigtay oo dhanba. Tanna waa tii uun, waayo dee xeerar baa qeexaya hadday dastuurka tahay iyo hadday tahay xeerka saxaafaddaba in ay damaanad qaadeen madax bannaanida saxaafadda taa way jebiyeen. Waxaan wararka ugu aan u ognahay inaan wax warqada soo gaadho cabasho ah aana ay jirin, labadaa shabakadood aanay jirin, ay ku war heleen un iyadoo hawada laga saaray tegayo maaragtay dhib iyo dhibaatada. Waxaan leenahay kaga tegina dhibaatada dowladda cusub soo maaragtay muuseha kaga tegina harwanaag news iyo waxaan ka codsanaynaa dowladdaas sii dhacaysa ama duqtigeeda sii dhammaaday inay faraa ka qaaday maaragtay xayiraaday saareen ay kala maaragtay ay ka daayeen xayiraada ay saarayaan labada shabakadood. Waanu cambaaraynaynaa mar iyo laba iyo saddex iyo afar baanu cambaaraynaynaa ficilada xun ay sameynayaanna waa ficila kicin marka dambe noqon doonta oo wax badan dee laga daba tegi doono. Wuxuun baana la isbari doonaa muuse biixi iyo shacabka unbaan filayaa in loo kala tegayo imanka dhibkay sameeyaanna shacabka unbaa muuse unbay looga tegayaa. Marka waxaan leenahay ka qaad xayiraadda afar iyo toban cishaa ku hadhay waxba kumay hadhin, ka qaad xayiraaddaan leenahay xorriyadoodina u soo celi. Haddii aad wax ku hayso waxaa ka horrayn lahayd inaad iyaga aad la soo xidhiidho, dembiyada galeenna aad maaragtay ku soo ogtaan maxkamad geysaan, hay-adihii ku shaqo lahaa la soo maro. Deyntiiba maydaan soo marin, hawadun bay ka saarteen. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay waqhti yar bay noo hadhaye xayiraadda ka qaada. Asalaamu calaykum.